taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen howlaha ammaanka magaalada, gaar ahaan waxa ku soo kordhay magaalada tan iyo markii qaar ka mid ah wadooyinka magaalada laga qaaday dhagaxaan horay ugu xirnayd. Haddaba warbixintan Suleymaan Raage ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray. taliyaha booliiska oo ay weheliyaan qaar ka mid a saraakiisha booliiska oo uu ka mid ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaar ka mid a kontaroolada cusub ee laga sameeyey duleedka Muqdisho. taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa tegay qaar ka mid a baraha kontaroolada ee laga ilaaliyay amniga Muqdisho toddobaad kadib markii waddada wadnaha laga qaaday dhagaxaantii gogoneed isgoysyada waddadaasi ku yaalla. waxaa muuqanaya inuu yaraaday ciriirigii ka jiray isgoysyada dhagaxaanta laga qaaday. taliska booliiska ayaana sheegay ilaa laga soo bilaabo waddada warshadaha ilaa iyo magaalada dhexdeeda inaysan jirin waddo xiran. taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa marka hore waxa uu ka hadlay kormeerka ay ku sameeyeen baraha kontarool iyo goobihii ay tageen. waxay 13-kii bishaanaanu furnay, 5 maalmood baa laga joogaa. caawa waxaanu ku talagalnay inaanu soo eegno, indhaheenna ku soo aragno dhammaan kontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho. waxaanu ka bilownay Kaaraan, waxaanu soo marnay kontaroolka Kaydsanay iyo kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle, Heliwaa waxaanu soo marnay Waaracadde iyo suuqa xoolaha, Yaaqshid waxaanu ka soo marnay miisaanka dhuxusha iyo Carafaad, Wardhiigley waxaanu ka soo marnay Ifka Xalane iyo Iveco, Howlwadaag waxaanu ka soo marnay Bakaaraha, degmada Hodan waxaan ku soo marnay kulliyadda Jaalasiyaad iyo X Control Afgooye. kontaroolladaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15 una dhexeeya Kaaraan oo ah bariga magaalada Muqdisho iyo Kaxda oo ah galbeedka magaalada Muqdisho, intaa u dhexeysa oo waddada warshadaha loo yaqaano ku teedsan ayaanu soo marnay. taliye Xijaar ee dhinaca kale waxa uu ka hadlay waddooyinka magaalada Muqdisho ee furan iyo amniga magaalada. magaaladu waa durugtay, qofkan magaalada ee waddooyinkan Maka Mukarama iyo tan badda marta iyo hore u yaqiinay ama wadnaha yaqaanay ama soddonka yaqaanay magaaladii laba jibaar in la eg baa dhanka kale ka martay, oo suuqyadeedii iyo waxoodii ay aada u furan yihiin, dadkuna talooyin kala duwan ayna siinayeen. waxaa jira meelo loogu talagalay inay dadku ka soo gudbaan oo baabuurta in la baaro la eego keliya mooye, hal waddo oo xiran oo ilaa warshadaha ilaa magaalada dhexdeeda ah waddo xirani hadda ma jirto. laakiin waddooyinka 15-ka kontaroolka laga soo galaya baabuurta waxaa la baarayaa, waa la eegayaa waxay wadaan, dabadeedna waa soconaya. 13-kii bishan ayay ahayd markii dowladda ay shaacisay in la furay waddooyinkii dhagaxaanta lagu jaray, waxaana dowladda ay sheegtay in shacabka ay ka qaaday culayskii ka haystay isticmaalka waddooyinka Muqdisho qaarkood, inkastoo la sheegayo in goobo hore la xiray islamarkaana iminka kontarool cusub la dhigay waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Salaaban Xaji Axmed Raage, Soomaali Cable, Muqdisho.